السلام عليكم ورحمة وبركاته كل وناكسن ميلو الباجوك تاني يسيكستو أن نولا سعوتان كوسو دوادا موقال كلا أو لحريرة دينا عارمها بلشدا وحان هل كان إذن كوسو قد بين دونا شيكو آد ويابل أربال هل إسجيرو هاوشو حاوهي هاوشو هاوشو وا وا هاولا سعودي هل إسئلاليو باجي كلا شاقيسة تادي كلا شاقيسة شادا أهيد ميلو الباقي يقشي نمبا ميل أيو أمريا نمبا وحاوهي دينا عكلاتو أيو كسو قليا الرقبة قبلها أنت جعلكوا أبو رام وحوي كديب وحوي حولك على السمينة يا رقبة نبمل أيوة مريا قبلها لفتوض وليش أنت لش يا كستان جعلكوا أبوك أرواون لسكون يا حوله ميرا شيء كذا عن هل كان يدك زوج قد بينه إنه وشيكو آديات ياب كذا أول آد إنه وحوي شيكو لياب بدن كذا لسيئها قدها وضن ككينيا شيء كذا وحاسوبا دكتي حيادة دن بباريستا يوضن ككينيا يا سي اي دي ده لو يقانو وانين لالين يراقها او شقديسو اي تهي ما موينك ريتاير جريي اي لوا دينا علاوة بك ريتاير جريي دينا عوا دينا عشقادة كا ريتاير جريين دينا عاكلاتانا خيرو هو دي انتو بدن دادكن كينيان كو حيسا ميان سلانتو مركي يروينات او انت عروتا او اي كوتالا قلان يوواي دلان waxay u badan tahay in labadasi qof kala tagaan oo dhinacyadu ay ku kala tagaan reernimadii oo ay maamada single mother noqoto ninkan markaa wuxuu raadiyaa maama single mother sidoo kale tan dawladda ka shaqeyn jirtay oo retire garaysay bal ninkaas labada arimood muxuu ku wada falaa ama maxay tahay sababta arintaas u sameeyay wuxuu arintaas u sameeyaa in ay islaamahaas ama haweenkaasi waa weyn retire garoobay gabdhaha yar yar lama sheekaysto islaan yar mashu kan sanayo maamada retire garaysay ee single mother ka habush kan sanaya hadana waxa qasaba in ay dawladda ka soo shaqeysay oo retire ay sameysay muxuu gaadaya maamoyinka ama dadka dawladda ka shaqeeya marka ay retire garayaan ama baqaar kamid ah hay'adaha waaweynba waxay qaataan lacago kala duwan oo muddadii ay shaqeyn hayeen lacag laga jirjiro loo ururin jiray lacago kala duwan oo meel la dhigi jiray lacagtiiba hal mar u soo go'aysa lacagtaas marka dawladdu halku qofkan shaqada ka fariisto ayaa la siinayaa lagu macsalaameynayo lagu sagootinaya ama ba hay'adani hay'adaha qaar kood ayaa lagu sagootinaya oo qofkii la siinayaa ninkan marka maadaama uu ogyahay maamada inay single mother tahay oo nin iyo qajajac iyo wax ka daba shanqaar uu san jirin sidoo kale tan ay tahay maamo weyn oo hadda ayna xiiso badan rag u qabin oo iska weynaatay ay tahay sidoo kale tan ay lacag soo qaadatay maadaama uu shaqada dawladda ka soo retire garaysay ayaa wuxuu sameeyay islaanta uu mujacayl ku abuuri dab wala soo boodi uu sheekeyn maalin uma sheekeynayo bilo uma sheekeynayo maalmana uma sheekeynayo toddobaadiye bilo u sheekeyn sanad buu u sheekeyn ilaa uu shilalka saaro amaba uu sariirta jacayl dirti uu ku seexay kadib markii ay jacayl qaaday islaantii ama maamadii ayuu leeyahay kaalay war baan ku hayaa howlihiisa kalena uu ka fushaday leen waxa weeye iimaanka dadka celiye sida ay dc ay sheegtay oo sida kale tana dee waa dadkan gaalada mar hadday saaxiibaan waa waxooda dhan waa iska wada free marka wuxuu sameynayaa ninkani wuu hawshii kale tan uu ka fushay islaantii iskala degayaa waa reerbay u noqonaysaa wuu haysanayaa kadib marka islaantii reer u noqoto uu haysto wuxuu leeyahay oo uu ogaaday inay islaantan war ka daba keenin baa wuxuu leeyahay ii dhegayso heedhe lacagtan aad hayso dhiil ganacsi baan inoo hayaa oo weyse qaba oo isku toosan oo waxa weeye in anfacaya lacagtan aad meesha ku hayso waxba kuu tarmayso islaan marteeda ku xiratay shilimaan sannado badan oy soo shaqaynaysay xaqeeda laga jaray ayuu leeyahay keen lacagti lacagti waa loo dhiibayaa shaqan ku bilaabayaa buu leeyahay islaantii markuu lacagtii ka qaadaba duurka ayuu la gelayaa oo uu la tagayaa lacagtaas iyada halkaas jacaylkiina wadkiibaa galay ku dhimay lacagtiina malageed baa galay oo wuxuuba wuxuu ahaa jacayl lagu malgahayay lacagta qaadashadeeda ee ma uusan ahayn jacayl ninkan ka dhabaha ama jacayl uu hunguri uu u qabo maamooyinkan keliya uu u sameynayay jacayl uu lacagtaas u qabo ayay ahayd ninba xeeladee waase la kala badiyey
ninkaasi xeelad iyo qorshe aad isaga u anfacay ayuu la yimid. Hay-adda dambi baaris ee waddanka Kenyana markay ka hadlaysay aad bay ula yaabtay, waa sheeko mucjizo ka noqotay waddanka marka la fiiriyo. Ninkan haweeneydii hadda u dambeysay lacag badan ayuu ka qaaday oo dhowr kun oo doolar aha. Wuu adugu islaantii iyo isagu way isfahmeen, way saaxiibeen, way heshiiyeen, reer bay ahaayeen. Kadib haddana lacagtii buu ka qaaday. Lacagtii markuu ka qaaday duurka ayuu la galay lacagtii iyada ahayd. Sheekhadiina waa u gooyey oo uu kala gooyey lacagtii iyada ahayd. Lacagna ma hayso, ninna ma hayso, iyadoo da ahana waxa weeye lacagtii way weyday. Inta badan waxaa laga yaabaa sida ay laanta dambi baaristu sheegayso inuu qof boqolku lacagta ka qaadayo uu wax sheego oo qayb gooni ah uu sheego oo uu dhaho waxaasi waxaas baan ku sameynayaa. Laakiin waxa ugu badan ee uu sheegayey ayaa waxa uu ahaa biyaha sixada ama biyaha cleaning waterga oo dadku ay cabaan oo caagadaha yaryarka ku jira ee bacaha ka samaysan, biyahaas ayuu u sheegi jiray. Islaantan hadda u dambeysa wuxuu yidhi kambani biyahaas caagadahan biyaha lagu soo saaraan soo saaraynaa, waxa weeye way noo shaqaynaysaa lacagtunu, kanaa kii kale aha, kanaa kuusaha, gidhiish iyo calaa geelaayay. Islaantii intii ma iska aamintay wayna qaadatay hawshii iyada ahayd, oo halkaas ayay hawsheedii kusoo afjarantay. Marka arrintani ninkii isaga ahaa waxaa gacanta ku haysa hadda hay-adda dambi baarista ee waddanka Kenya. Xarunta CID-da ayaa lagu hayaa, su'aalo lagu weydiinayaa. Waxay barta Twitter-ka kusoo qortay hay-adda dambi baaristu in qof kasta oo ninkani uu lacag ka qaado ka mid ah haweenkaas iyaga ah ama dumarkaas uu faraxumeeyey lacagtoodiina uu qaatay, ay sameeyaan in ay yimaadaan ninkana ay dembiga ku oogaan, ayna sameeyaan in uu dacwadahaas iyo kiiskooda iyo oobigooda la qoro, si dhowaan kiiska maxkamadda loo geeyo oo dambi baaristu intay urursato waaxda dacwad soogiddu kiiskeeda iyo dembigeeda ayo waxaysa intay urursato ay samayso in ay ninkan isaga ahaa ay dirto oo ay maxkamad u dirto, dacwadaas haweenkana la aruuriyo oo meel la isugu wada geeyo, kadibna ninkan lasoo dacweeyo. Arrintani waxay muujinaysaa ninkani kaarta badane inuu ahanaad u kaarta badan buu ah. Gabdhihii yaryaraa lacagta haysa uu iskaga leexday oo wuxuu siiri ama rag kale jacayl la jilayaan amaba waxa weeye wax badan inaad ka heshaano waa siyar ilaalinaysaa. Dadkii ama islaamihii la qabay oo dhan waa iskaga tegay. Dadka iska caadigaana ma aadahayo oo ama shaqooyinka kaletee goonida iska haystaa amaba waxa weeye aan shaqa haysanin caadiga. Mahmadano uu lacagna ku ogyahay isleeyahayna ninbay hadda u baahan tahay oo yara dayacan tahay oo cidna aad uguma sii mashquusho oo cid u soo istaagta ma leh, unbu aa yar dhab soo siini. Kolkuu cirkiya dhulka ka qariyo jacayl ku abuurana waxa weeye hawsha uma ku sameyno lacagteedii buu ka qaadan. Lacagtii markuu qaatana duurka unbuu la geli, lacagtii iyada ahayd wuu la goosanba gebigeediiba shilin shilin uga tegi mahayo. Ado calaxaasil horey baan idinku sheegnay in hay-adda sirdoonka waddan Kenya ay ka mid tahay hay-adaha ugu firfircoon, ugu baarista wanaagsan. Waxba hadda gacanta ayay ku hayaan wayna soo heleen. Inta badanna dadka kiisas maalin walba waxaa la helaa intaas oo kiis oo mucjizooyin ah, mucjizooyin aad dhahayso ayaa waddankan laga helaa oo la arkaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay muujinayaan in qofka bini-aadamka markii ay baahi qabato amaba ay xaalad kale jirto amaba waxa weeye uu ganacsigiisa kartay ee xoolaha la dhacayo iyo nin xoolo qorsho kale ku dhiciyo, ninkan sameeyo, nin waxbaan tahriibin ku dhiciyo, ninkan baan samayn, ninkani kaartadaas iyadu la soo baxay. Seebaad u aragtaa arrintaas iyada? Bal fikirkaaga hoosna ugu soo qor.